qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dowlada u k oo warlama filaan ku noqday soomaaliya kasoo saartay heshiiska somalilan iyo ithoobiya dhex maray aqoonsiga somalilan oo sii xoogeystay waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda u k oo dhabar jebin xooggan ku sameysay dowladda federaalka soomaaliya haddaba mas-uuliyiinta dowladda maxay ka yidhaahdeen warka culus oo dowladda u k ay ka soo saartay heshiiskii dhowaan magaalada addis ababa ku dhex maray madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ra-isal wasaaraha itoobiya abiy axmed waxaan eegi doonnaa daawadayaal xiisadda dhanka muranka badda oo sii xoogeysanaysa iyo shacabka ku nool magaalada muqdisho oo qoryaha qaatay iyago oo ku ballamay geeri ama sidoo kale guul waxaan eegi doonaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey banaanbaxyo xoogan oo gilgilay magaalada caasimadda ee muqdisho iyo dowladda federaalk soomaaliya oo muqdisho kaga dhawaaqday duullaan ka dhan ah somalilan iyo sidoo kale itoobiya waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan jebiga guud sida uu ahaa ayaan sawir guud ka bixin doonaa iyo xaaladda oo cakiran qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto oo aad si shaergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna youtubka sabskribeka noo saar gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno aad baad umahadsantii dhammaantiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen xukuumadda somalilan ayaa marbamarka ka dambeysa waxa ay helaysaa aqoonsi iyo madax banaani xilli xiisadda dhanka muranka ee u dhexaysa dalalka etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya ay sii xoogeysaneyso dowladda u k oo kamid ah dalalka sida weyn u taageersan qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan ayaa war lama filaan ku noqday dowladda soomaaliya waxa ay kasoo saartay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray muuse biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed dowladda u k waxa ay sheegtay inay si weyn utaageersan tahay heshiiskaasi waxaana ay sidoo kale caddaysay in heshiiskaasi uu dhex maray laba dowladood oo markaasi adduunyadu ay aqoonsan tahay arrintaas oo madaxxanuun ku noqotay dowladda dhexe ee soomaaliya dowladda u k ayaa hadda si toosa ugu soo birtay xiisadda saddex geesoodka ee u dhexaysa muuse biixi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare abiy axmed iyada oo sidoo kale u kna ay markaasi noqonayso dalkii shanaad oo si toosa haatan u taageeray heshiiskii muuse biixi iyo sidoo kale abiy axmed ay ku wada gaareen magaalada addis ababa ee dalka itoobiya somalilan ayaa dhowaan waxa ay xiriirka u jartay dowladda jabuuti oo la ogaa inay si weyn u taageersaneed qarannimada jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan kadib markii ay si cad u caddaysay mowqufka ku aadan heshiiskii dhowaan dhex maray somalilan iyo sidoo kale etoobiya haddaba dowladda soomaaliya miyey xiriirka u jari doontaa u k mise arintu waxa ay noqon doontaa mid ay xilligan indhaha ka qabsato maadaama qoraalka dowlada u k ay soo saartay ay ku cadeysay inay si weyn u garab taagan tahay qarannimada iyo sidoo kale jamhuuriyadda somalilan xiisada dhanka muranka ayaa cirka iskusii shareeraysa marbamarka ka dambeysa iyadoo haatanna ay xaaladdu u dhowdahay mid markaasi gacan ka hadal isku badali karta maadaama hadda sida ay wax u socdaan aysan markaasi jeclaysan karin dadka ka hadla siyaasadda arrimaha dibadda magaalada muqdisho ayaa waxa lagu qabtay mid ka mid ah banaanbixii ugu weynaa kaa oo taariikhda galay shacabka muqdisho ayaa qoryaha qaatay waxaana ku ballameen guul ama sidoo kale geeri fariintan ayaa si deg deg ah waxa ay u gaartay shacabka itoobiyaanka ah kuwa oo hadda markaasi iyaguna isku diyaarinaya bannaanbaxyo waaweyn oo ay kaga jawaabayaan fariinta maanta uga timid magaalada caasimadda ee muqdisho mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa banaanbaxyadan horay u ciclaamiyey iyago oo markaasi shacabka kala qaybgalay dibadbaxyadaasi laba goobood ayaa loo cayimay dibadbaxyadaasi daljirka daahsoon degmada boondheere iyo sidoo kale isgoyska kilomitir for oo bartamaha caasimadda ayay ka kala dhaceen dibadbaxyadaasi mas-uuliyi kala duwan oo katirsan dowladda soomaaliya oo ka hadlay dibadbaxyadaasi waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin mowqifkooda sidoo kalena ay hadda diyaar u yihiin inay naftooda u hibeeyaan dhulkooda iyo sidoo kale baddooda taaka ka mid ahna inaysan aqbali doonin in dowladda itoobiya ay ku xadgudubto qaar kami acaba kunool magaalada muqdisho oo iyaguna dareenkooda soo bandhigay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalkooda ka difaacaan itoobiya sidoo kalena ay diyaar u yihiin xilligan inay dagaalamaan oo aysan markaasi waxba tariynin dibadbax iyo sidoo kale dad la isku keeno arrinta waxay u baahan tahay ficil lhab ah in laga geysto maahan in la isugu soo baxo fagaarayaasha waaweyn annaga ma tuugsanayno dowladda itoobiya xilligan waxaan nahay dowlad markaasi adduunyadu ay aqoonsan tahay dhowaanna laga qaaday cunaqabateyntii hubka waa inaan iska dhicinaa waa inaan markaasi ku duulnaa itoobiya waa hadalladii markaasi ugu xasaasisanaa oo shacabka muqdisho ay markaasi fariinta ugu gudbiyeen ra-iisal wasaaraha itoobiya abiy axmed ma jirin gobo ganacsi oo maanta markaasi shaqeynayay ilaa gelinkii hore inkastoo gelinkii dambe

cadowga kusoo duulay sida markaasi ay haatan ka sheegeen goobta mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya haddaba daawade sidee u aragtaa banaanbixii gilgilay magaalada caasimadda ee muqdisho iyo warkan dnaxdinta ku noqday dowladda federaalka soomaaliya oo dowladda u k ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya xiriirka ma u jari doontaa dowladda u k maadaama somalilan dhowaan ay xiriirka u jartay dowladda jabuuti oo la og yahay inay garab istaag weyn u muujisay intii somalilan ay dagaalka kula jirtay kooxaha horarka ah ee ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol aragtidiina waa noo muhiim qeybta hoose ee faallooyinka ee comentiga ayaad kaga soo aragtay dhiiban kartaan xili haatan laga yaabo in xiisaddu ay gacanka hadal isku badasho